وزارة أوقافتي يا ريمها دينت حكومة فدرالك صوماليا وكاشانيسا هاي أدى قدر جارتي أي أدى فرتي مشروع أفرنت قويسسكا أغونتا دادك باهيها جارك أهقبا يكوى دانيرتا مناسبة الدهفوركا وحا قوب جوغ أهام مسؤولين كسعودي وزارة أوقافتي يا ريمها دينتا يدن جيرها دولد قدر وفدية صوماليا كدوات شنكون او قويس او كوكالا سوغان مقدشيو قبلاد دالك سوماليا ايا لوغو تلقلي ان اي كفا ايدي استان مشروع عن افرنتا او سعون دونا بيشا براكيسان رمضان عبد الفتاح آدن معلن قدوميا هاي ادى قدر جارت ايا سوماليا يحسن عبد الرحمن حسين او كوهالي يمقع وزاردة اهنا اقاسمها مامولكي يماليادة ايا فافاهن كبحيي فلنت مشروع عن marka labaad waxaan rabaa inaan u mahadceliyo mas'uuliyiinta wasaaradda oqafta oo runtii maanta halkan nala joogo si aan u daafurno mashruuca sanadlaha ah ee afurinta dadka Soomaan ee dhurufaha nolosha la nool mashruucan dabcan waa sanadle oo hay'addu sanad walba ay ka qabato geeyiga Soomaaliya sanadkana wuxuu afurin doonaa ilaa 4900 oo qoys oo aan runtii kala shaqeyn doono wasaaradda oqafta in dadka la gaaro dadka aan gaari doono waxay isugu jiraan qoysaska agoonleyda ah culimada ducada iyo dhamaan dadyooga runtii dhurufaha nolosha aysan u suuragelinin inay helaan waxa ay ku afuraan sanadka 1443 hijriyada waxaan joognaa munaasabada dahfurka barnaamijka afurinta dadka tabaaleysan ee taagta daran ee ku nool guud ahaan Soomaaliya barnaamijkaas oo iska kaashanayaan wasaaradda oqafta arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo hay'adda khayriga ee qadar oo runtii ah hay'ad caalami ah oo ka shaqeysa dalal kala duwan oo caalamka ah waqtiyo adagna wax soo tartay dadka Soomaaliyeed haddana u taagan inay wax tarto mashruucan oo ay ka faa'iideysan doonaan dad gaaraya ama kor u dhaafaya 4900 oo mustafidiin ah ayaa runtii laga hirgelin doonaa guud ahaan magaalada Muqdisho iyo dalka Soomaaliya iyadoo gobolada Soomaaliland, Puntland iyo deegaanada kala duwanba laga fulin doono barnaamijyo kale oo kan la mid ah runtii dawladda Soomaaliya waxa ay hay'adda qadar jaarti ugu mahadcelinaysaa in ay barnaamijkan muhiimka ah ay ka fuliso dalka Soomaaliya oo runtii baahi weyn ay u qabaan dadka Soomaaliyeed ee taagta daran waxaan leenahay idinka iyo dadka soo maaratay baxsadayba ajir Allah idinka siiyo inta badan marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxa dalka laga hirgeliyaa mashruuc lagu afurinayo dadka danta yar si looga faa'iideysto فضلك إلا إذا بشن حسن كاف حج محمد شبيل لتيفي مقدشو بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستن وهذه جول هذه اختيره وهذه جول دياغو كوستا اللي هي لعنة سلفادور شيء كبير السلسل halkani waa istaadiyaha Lusail ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka haddana goolkulaadka ciyaartoyga Abdulhani bay soo diyaarinaya oo la laaga fursada ee goolato shay kubeer kala soo ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkada Somtel adigoo isticmaalaya hal eber laba Somtel caalami